السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. waxaan hadda joogaa saacaddu waxa weeye waa 2:00 bacda duhur. maalintu waa 7 bishii 6 Juun 2018. waxaan u duubayaa videogan laba arrimood. labada arrimood oo runtii aan anigu hadii goor waxaan caado u leeyahay inaan hadba wixii jooga markaas wax ka idhaahdo. waxaan mar dhaweyto daawanayay video uu soo duubay ninka la yiraahdo anigu ninba uma aqaanay wax walan baan u aqaanaa xaar meel yaalan u aqaanaa walaacad u raysaan u aqaanaa nimaan sharaf lahayn waa Ramadaan inaan ku dambaabay waaba iska moogta laakiin de nimaan asal lahayn oo sharaf lahayn oo dadnimo lahayn oo nolosha ka dhacay oo dhintay oo laakiin de dad ma moogtahay xaar meel yaala ay ku kaaga dhigayaan inuu qof bani aadam yahay. ninka taariikh xoriyeen jiro malayn maayo Soomaali dawladii kacaankana de wuxuu ka ahaa dhammaan isaga iyo daarood iyo hawiye oo isla garanaynaa shaqan nin rag qabta ugu liitay buu ka shaqaysan jiray oo de waad garanaysaa nin hablooda ka ganacsan jiray buu ahaa taa waa la isla qaray salaadiintiisa ka sheegtay madaxdiisa ka sheegtay SNM baa sheegtay Siilaanya sheegay Muuse Bixi baa sheegay ciidan sheegin ma jirto de ragii uu shaqayn jiray daaroodna wali waa nool yahay oo marfashada qaadka ma garanaysaa hawlaha ma garanaysaa samafalka ugu sameyn jiray. wuxuu maanta duubay video nacayb ka buuxo aflagaada ka buuxdo sharaf darre ka buuxdo baroor iyo balambal iyo baroor diiq iyo tollaayay ayuu duubayay isagoo isla balbeer laxawso ummado kale oo aanay shaqaba isku lahayn. sadogtiin ninkaas maanta isagoo ka hadlaya dagaalka Tukaraq hadiyo goorna u aaneeya reerka la yiraahdo ma jeerteen oo ka dhigay inay shisheeyay yihiin isagoo aad moodo inuu ama doqon yahay ama waalan yahay nin waalan oo Fariida la arki jiray laakiin nin waalan oo doqona Faysal baa igu horeeya ma jeerteen kaga dhigtay haddaba waxa weeye loo hadiyo alla ku dullay miyaanad ogeyn ma jeerteen iyo dhulbaanteen ay walaalayiin miyaanad ogeyn in abba wada dhalay miyaanad ogeyn abtirsiimada xataa haddii loo eego magaranaysaa siday u kala hoosayso inaan xitaa harti iyo nimanka ciidagaleed ka soo jeeda aanay isku meel baahayn oo adigu aad duud sare tahay yani layskama hadlo ninka raggii waa inuu xun ku qiyaas qaataa maogtahay waxbaa wax loo dhigaa layskama hadlo sida ayga lama ciyo. marka waxa weeye nimankaas isagoo u aanaynaya dagaalkii Tukaraq oo ilaabayba inaanu annagoo dhulbaantii dagaalka ku jirno furinta horena ku jirno maalin walba waxa dhimanayaana innagana yihiin kuwan hadday ku dhintaana de dhulkay leeyihiin waa sida aad isaaqoo dhan dhulka oo dhan u sheeganaysaan idinkoo isaaqoo u dhigma daarood haddeegad aad dhulkoo dhan wada sheeganaysaan idinaan iskala qaybinayn maxaad ugu diidaysaa ninka ma jirteen dhulkiisa yimaado dhulkii walaalkii kay ku wada dhasheen weeyaan uu ku dagaalamo. marka waa nuqsaanta de beesha iyo door ay garanaysaa ilaahay ku manaystay weeye waa iska xayawaannimo waa caalwa waa marba wasaan doonaan ugu weeye ayaa afkiisa maanta wuxuu ka lahaa ninkii la garaa jaamac garaa Ismaaciil waa garaad wanaagsan ha noolaado ay jiro waa nin wanaagsan nabadda ka shaqeynaya waka laakiin kuwa kale buu yiri garaadada kale iyo caqaasha kale bal haddeegana gumeedku dhalay sidoo hadlayo annagu salaadiintooda waxba kama sheegno cuqaashooda waxba kama sheegno inaan ka nasabsannahay yibirku dhalay cid yaan la garanay iyo wuxuu ka soo jeedaa ayuu wuxuu ku leeyahay kuwa kale xunxun meelaha soo intay cibaaradeena soo qaataan ama garbasaarta naagtooda ay halkaas soo saartaan bay meelaha ka nacnacleeyaan war ma anigu isim baan ku sheegi karaa inuu sito googaradii naagtiisa ama malkhabadii naagtiisa war anigu de yibir yaanan meel kaga dhaceenay anigu de waxaan dhaqan lahayn oo doofaar uray oo ina gumeeda aan sharaf lahayn oo dhaqan lahayn oo dadnimo lahayn
soomaali iyo xeerkay lahayn jirtay iyo gobonimada aan meel laba ka soo gelin meel lama fadhiisan karo boqol ceebood bay leeyihiin ismadiinu haddaanu doonayna inaanu soo fagno ood idinku ku cayayseen ismadiina annagu kuma gafnay ismada laa kuwa yaga walaa kuwiina googaradna iyo malkhabadda aad sheegaysa iyo garbasaarta fodada aad sheegaysa halkay soo saarteen dee waa adiyo garaadkaa weeye annagu ma qaadanno abiyeysar uma lihin dhaqan uma lihin ma garanaysa hawlaha ninka iyo naagta lagu kala shabee la kala garan waaga waad garanaysaa cidda hiddo iyo dhaqan u leh waad garanaysaa cidda ingiriisku iskuul fiiga ka wada bixin jiray wiilasha yareer iyo wuxuu ka yeeli jiray ee hadda idinku jiraan madaxda idin yihiin si fiican baynu wada garanaynaa marka waxa weeye dee waa adiyo nasabnimada afka maalin walba aad ku hadasha waa af ummadda sii kala fogeeya oo xumaan dhaliya oo nacayb dhaliya waa kii aad adigu lahayd sagaashamayadii dhulbahanta waa dhibic ceel ku dhacday oo khada maxay dhibic ceel ka bedelaysaa annagu isaaq baanu naa waxba waa ka badan noosana doonaan ka yeelayna waa ninkaagii lahaa dhulbahanta iyo warsageli sandullay ku tahay Somaliland sandullay ku tahay cidi waxba ka weydiin mayso maantana ninkaaga ii baxar la xawsanaya ee waa dadkayagii waa dhulkayagii annaga yihiin waa adiga ninka raggii wuxuu ku hadlayo ku adkaystaa ma aha inaad gabaldayo noqoto marba dhinaca kaaga timaado way dhinaca kale aad surrabto waa talabaad nimankan hawiyaad beer la xawsanayso soo maaha nimankii 27 sannadood baad cayaysay wiilka hawiya xamar ku dhasha waxa iga sokeeya wiilka sawa ku dhashay iga xiga annagu Soomaali maniin annagu xabashi baanu nahay annagu dooni mayna Soomaali weyn iyo qurunkan iyo wixiinan iyo qashaabirkan hawiyuhu aqli ma leh dameerkay la aqliyeen xasan culusow iyo aabihii iyo adeeradii iyo reerkooda oo dhan dekada xamar bay ka xamaali jireen war ninka xamaala waa shaqaystaa laakiin ninkay doorka Hargeysa joogo waa barya waa shaxaad weligiiba ku noolaa idib waxaan ku qayilo marka ninka dameerka ku shaqaysanaya iyo ninka wax ku xamaalaya waxa weeye waa nin shaqaysta weeye waa nin xoogiisa maalaya marka taana dee ceeb ugama dhigi kartid waa mid adiga ku dheeriyeen soomaad garan waa qoladii shalay toole markii laga soo qaaday Yemen ee inkaarta iyo masiibada Yemen inta ka dhacday maraakiibta lagu soo raray dekada berbere ugu dhow Soomaaliya la keenay atri ka soo degi maysan hawiye iyo digil iyo milful iyo wixii koonfurka yimid oo dhan oo soo degan ninkaaga Oromada iyo Xabashiga oo soo deg Yemeniga oo soo deg war miyaanay markaa irir Soomaali kula ahayn irir Soomaalahan ma marka aad doonto ayaad isticmaashaa ma credit card meel ku yaalo marka doonto aad xoqataaba inta kalena aad meel ku ridataa maxaad ugu calaacalaysaa farmaajo sida yiri farmaajo adigu wax ku siiyey $1 million buu ku siiyay xaq u lahayn aad leedahay Soomaalina lacagta lagu soo qaatay oo hadii lagu soo qaatay adigu Soomaali baad tahay sodigii ma yiri Soomaali war adigu ma dhilada marba xilliga joogto ma garaysaa riya ilaahay yaqaan sultaad adigu iyo reerkiinu aad ku tooqayseen Soomaali maniino waanu ka goonay maxaad u sheeganaysaa hadda u leedahay lacagta Soomaali baa la soo siiyay but you not fucking include Somalis you already what you did you denounce Somalism kaagi wadiga qashinka ku tuuray maniina anagu dad gaaraan nahay dad ka duwan baanu nahay maxaad maanta markaa ma la tiifiyaa banaanba ma la toosiyaa banaanba dadka aad la hadlaysay kula joogay doorkee meeshan melbaastan lagu darogadu taalle Hargeysa dadkoo dhani gidigoodu muxadarka inaan waxba kala garanayn oo kelmadii saacad ka hor uu ku yiri aan garanayn waxa ay ahayd mid ka duwan mar walba oranaya miyaanay inaba wax aqli la'aan ku jirin oo aanay ku qaban karin oo aanay ku oranayn wardee waad kala hadlaysay oo kala kaati waay Soomaalidu sutad meel iska taagteen ma haddana waa maxay sidan iyo dawarsigan iyo marka ay liidataan inaad soo cabaadaan oo tollaay baad ma umul baatiin ilo shadawildana sawtan ajaladii aanu ku hayno YouTube dumarkii baryotamaya loo Soomaali baanu nahay war walaalihiina dhulkayga maxaa naga diidaya oo Oromada iyo Xabashiga iyo Yemeniga uga dajinaysan aad ugu jawaabayseen ma iska tagay dunku wadanka waxba kuma liideen wadanka la leeyihiin maxaad hadda markaa hawiyo ugu calanka ugu tuuraysaa tollaay hawiyo tollaay yeerow
tallaay diray nimanka jooga koonfuray tallaay digil iyo midaflow war waxaasoo dhan waxbay suma tihin anaa kaa xigoo nin dhulbaantaa Soomaaliya anaa kaa xigoo dhulka u dagaalamay Ingiriis kula dagaalamay oo ka saarayay jihaad fi sabiilillah min waqooyi ila koonfurintaba maydkaygii baa yaalla awooyaasha iyo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii baa yaalla adiga awoogaa xaguu yaalla baliisheeg awoogaa xaguu yaalla shaqadii aad xamar ka haysay baa awooyaashaana Hargeysa iyo waqooyi ka hayeen oo Ingiriiska u hayeen marka runta lagu sheego marka waxaan asal iyo ab iyo jinsi iyo sinji midnaba lahayn baa tahay sinjidaan ku dhalay asluub iyo edab yeelo oo dhakhtarada u tag waad waalan tahay schizophrenic baa tahay haddaanad bipolar baahayne orodoo dhakhtarada u tag afkaaga iyo futadaada iyo sankaaga iyo dhagaagu midna waa isuma maqlaan mid walba waxbaa ka socda gaara ciyaala ku daaf dhintay baa tahay uraya waa ninkii naagtiisa shalay toola lahaa naagtaydu Somaliland maahe waa barawaliin reer koonfureed oo annaga maaha hadda sidee markaa koonfur aad uga dalbataa wax tii aad qabtay aad la seexanaysa carruurta ka dhashay baad ku sheegaysaa inaad janibeed ahayd nadalku dhalay aan xusuusan wuxuu shalay ku hadlay handicapka maskaxdaad curyaan ka tahay oo caqligaad curyaan ka tahay oo dadnimadaad curyaan ka tahay oo nasabnimadaad curyaan ka tahay garan maayo waxa kuwan maalin walba ku soo hor istaagaya halka dhimanaya midda labaad siyaasaddiinna xunaa qashinka iyo doorka idinna adduunyada waxa ka socda aydinaan aqoon war waxaa tahay nin mucaarada tahay haddana har iyo habeen afka madaxweynaha ku hadlaysaa what's your position maad kulmiye iskaga biirtid oo tilada xidrigaygu iyo kulmiye waa isku mid adigii baa meel walba representative u ah oo matalaye waa maxay kaalinta iyo doorka aad ku leedahay dawladda jirta haykalkeeda iyo dhismaheedu waa sidee nidaamka aad ku socotaan waa kee ila mucaaradkii iyo muxaafidkii la kala garan waayey kii dadka daafici lahaa baa tahay ee Muuse Biixi qaladkiisa hariyaa bay sheegayeen laakiin hadda isaga laftiisii baad fataal u tahay sida daaroodka ugu ahaan jirtay marka you're a piece of garbage hadal in lagu khasaareeyo waa naasindaro dhulbaanta la hadlaya warniyo waa ma fataalkaas aad doonaysaan inaad la dhaqantaan maalin walba idin ab iyo israacaya salaadiintiinni iyo boqorradiinni iyo garaadadiinni iyo cuqaashiinni caayaya ee ku sheegaya nin waliba malkhabadii naagtiisa ayuu garabka soo saartaa markaasuu meelaha ka nacnacleeya garaadjaamacna waa nin wanaagsan oo nabadda ka shaqaynaya garaadjaamac hadduu wanaagsan yahay annagu noo wanaagsan yahay hadduu xun yahayna annagu noo xun yahay halka uu maanta taagan yahay raalli kama nino dan dhulbaanta dhahay ma garat dan aad leedahay markaad isaga ka ursatay baad ammaanaysaa wallaahi inaanad ammaanteen iyo billaahi iyo tallaahi aanad creditna weligii wahayn oo hayseen ma garat waxaa weeye nimankaad caayayso waa nimanka talada noo haya nimanka dhulbaanta ama kugu soo celin lahaa ama kaa kaxayn lahaa weeye nimankaad ka hadlaysaa haddaad cilmi iyo caqli leedaad wax kala garanayso inuu wax kala garanayso aflagaadada ayaad ka dhowri lahayd mudanka reeraha halka ay ku hirtaan inaad ka abbaarto waa adigoo iyagoo dhan wada abbaaray siyaasi ma tihid aqoon cilmi iyo mid maadi iyo middiina midna ma lihid salaad baan tukadaa baad tidhahdaa halka intaad quran iyo balaayo ku daafad marsato war nin tukadoo ilaahay yaqaanaa sidaa uma hadlo afkiisuu dhowraa qowlkiisuu dhowraa oo actionkiisuu dhowraa oo ilaahay mar walba xusuusnaadaa kelmaddan deelqaafkaad maalin walba ku hadlayso miyaanad ogayn in dunuubta oo danuub lagaaga qorayo hadalkan aanad u meeldayin inaad iska tuurayso ilaahay kuma barakeeyo adiga iyo halkaad ka soo jeeddaba saa laydin barakayn maayo dagaalkanna wallaahi inaanu istaagayn iyo billaahi istaagayn iyo tallaahi istaagayn wiilkaaga laangaabka eedagalow wallaahi inaanu istaagayn iyo billaahi iyo tallaahi anigaa kuu dhaartay haddaad nasab tahay dee maalin walbaas sida ayga halkaa kamaad caytanteen yacni afka aad ku hadasho xitaa dumarka kacshado nin goobo ragga iska dhaafo intaa markaan ka gudbo waxaan u soo gudbayaa dhulbaanta waad maqlaysaan waa halkii idinku sarraysay baa aflagaadada intaa laga gaadhaysaa oo lagu sheegayaa inay sitaan dharkii dumarkooda yacni raganimadii baan xitaa lagu oggolaynoo garaadadaadii iyo cuqaashaadii baa la leeyahay waxay sitaan malkhabadii iyo cabbaayadii iyo naagii darayskoodii dhegaysta cajaladiisa ayay ku jirtaa saanu dhegaysta marka haddii aad dee gudnimadaa qaadanaysaan sida raggii qaarkii ay oggolaadeen durba dee wadinka meelidin taalla
laakiin karaamaddiina haddaad soo ceshanaysaan dee hadalkaa faysal baa wax idinku filan. hadalkaa faysal baa wax idinku filan. intaa wax kaloon idinku daran karo anu garan maayo. ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad si wacan u dhegaysataan fiidiyogan hadda uu ka hadlayo, waayo karaamaddiinnii iyo wuxuu idinla hadhay haba yaraatee ma jirto. kuwan kale iyo doorkana waxaan leeyahay war afxumo horaa loo yidhi colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. 27 sannadood baad halkaa caytamayseen oodna soo cayayseen oo hadalba hadalku ka liiteen nuqsaanta ah ee laga yaqiiqsoon jiray ayaad xaggayaga u soo tuurayseen. markaa ilmaada reyaaba dee waannu ka daallay xaarkiinnii iyo ijaafadii iyo nijaasteed xaggayaga u soo tuurayseen. meel uma hayno, dulqaadkayagii wuu dhaafay xuduudkiisii. dagaal waxaan ahaynoo hadda inoo dhexeeya wallaahi inaannu jirin iyo bilaahi tallaahi. sidaa ay iclaamiyeen garaadadaydii iyo madax dhaqameedyadaydii iyo siyaasiyiintaydii ayaa wallaahi naga wada go'aano noo ballana. waxba ma jeerteen iyo farmaajo iyo ayaan lagu maraysan. farmaajo iyo ma jeerteen inooma iman jirin markaynu idoor iyo dhulbaantiisu hor fadhiyi jirnay. ilaa imikana sidii baad ogashihiinoo dhulbaantii baa wuxuu idinla muuqday libaax weyn oo balaa'a oo masiibo ah. marka waa inaad magacyo kale u samaysaan. annagaa isku filan. 50,000 oo wiil baan idiin hayaa, hubna waan haystaa. wixii iga dhammaadana idinbay la dibaddaad ka soo qaadataane dee tolkay baan ka soo qaadanayaa. marka haygu cahayna oo ummadaha kale faraha ka qaada. oo farmaajo hadduu cid wax siiyey idinku $1 milyan idin siiyey, dhulbaanta weli waxba muu soo diray. weliba aanu annagu dhallay iska illow waa maraxaan iyo waxaan. maryan xasan barraa dhashay waa eeddadii wey, soomaydaan garan. marka farmaajo hadduu cid wax siinaya inuu annaga noo soo diraa bay ahayd. abaaraana soo gaadhay, dhibaatooyin badan baana soo gaadhay, colaaddii aad dhulkayaga ka kiciseen oo dhammaan intaalla dhibkii iyo maydkii iyo dhaawacii wax walbaa noo yaalla, annaga inuu noo soo diraa bay ahayd. marka annagu waxaan u haysanaabaa in farmaajo idinka idin eexday. farmaajo iyo dowladda Soomaaliya inay idinka idin eexatay nimankiini goonigosadka doonayay ee cadowga dhulka keenayay ee lahaa annagu Israa'iil baanu marnahay, ee lahaa marxabashi baanu walaalnahay, ee ajnabiga iska dhigayay, ee cid walba qofkii Soomaali ku abtirsaday la colka ahaa inuu idinka idin eexday, idinka xoolo idin siiyey ayaanu aragnaa. intaasaan kaga baxaya. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waad mahadsantihiin.